السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعبتي شرفت سيرتهن في عنتهن. الحمد لله إله ما دسكله إلهي وحن كبر يا ما عرفت إنه عماش لك أقبل إلهي نقدقه ما أنت رمضان وحنو هاي اللح تتك أو سنين تصومي تتك كلياتن وحو يهشن بركة. الحمد لله لو فريقان كلنا هاي الحمد لله فريق أو شن فريق اللي حن كلنا هاي laba koox oodan kala naqanay. Marka ilaahay hal koox waa naga dhigi kariyaa, hal mar tasoomo, hal mar isla afuro. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay waxaan soo gadanay dooro, rubac dooro ah dabkan saaranay. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano sambuus iyo rooti oo dhexda laga gelinayo maaragta khudaarta. Labadaasaan sameysan rabnaa, afurkeena iyo waxoo ahay cashadan intaasaan ka dhiganaynaa. marka saxaabi soo dhawaada khayr allah insi adduunya aakhira meel kasoo joogtiin naftiin waalidkiin allaha cafiyo. waxaan idinlaa subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga xaggiina waaye. marka khayr badan allah idin siiyo. maanta waa sadoqda sambuus ee sameysa, waa maanta igu horreysa oo sambuus oo rabada aan mar sambuus sameeyay. rabadan maanta lix waaye, laba maalin gabarna barro ay soo dhiibtay, laba inta kaletan waa ka bootiyey saddex maalmahano. maanta lix ahee, maantan waa samaysanay. waa kaasaan laba qofood leenahay. waxaan ku dhahay wax yariis ahaan dhagdhag kasi samay sambuus yaro. waxaan ku dhahay 8 xabe ahaan duban, wax kale ma aanan duban, rooti aan dubaa. sambuus badan hadaa iska badisto waxaan kuhi sambuuska labjeexa ka qaaday iyo maarka gaas. marka waa kaa sambuuska saan uduuduubaayo xirxiraa dooradii. waxaan ku dhahay soo soo maratay habeesta iyo khudaartiisi barbarooni iyo waxaa waaye dooradii iyo basal iyo karooto yar hal xabe ah. jibjabka waa kaasa gaal geesaan ka xixiray saliidaan u diidaa. maalmaha shaalna waxaan wax kugu soo dhigi waayo waxay ahayd shaala koronto nooma joogin. maanta xataa koronto ma noo joogto oo ujeedin mugdiga. leerka telefoonka leeka duwo haayaa, waxaa waaye nalka lama haysano. waxaan isdhaha shalaadan duubin in maanta nalaasim inaad duubtid waaye. saasaa idin kugu soo duubaa saxaabteeda. qaar allah idin siiyo, naftiina iyo waalidkiina allah cafiyo, jasadiina janna allah ka dhigo. kuligeen insha allah ilaahay hanaga dhigo, kuwa jannat firdows acaala kukum ilaahay hanaga dhigo. marka waa kaasa saxaabteeda. waxaan ku dhahay duqdi meeshaas. waxaan ku dhahay markay sambuuska duuduubatay dhigtay meeshaan waxaan ku qasanaa rooti. rooti aan qasaa. rootiga markaan qasto muxuu ahay waan dhigaa. markaan rootiga qaso un dhameeyo wax soo qamiira. marka soo qamiira asan rootiga dhexda waxaan ka geli rabaa khudaarta sambuuskan qayb reeba khudaar dhexda ka gelina. waan dubanaynaa. sidaan u dubanayna kulli waa isla arki doonaa insha allah hadda ilaahay idhaaho. marka wax kasta waan googoobsiina waa soo gaagaabinayaa. waxaan usoo gaagaabinaa telefoonkiga dabka ayuu ka dhacaayo. waa aragtiin cidirisaa lagasoo biyaa lagasoo dabeynaa. koronto guriga ma noogu jirto, way go-andaa korontadeena. maanta koronto ma haysano aba, laakiin intaan ku sameysto waxay ku sameysto aan guriga koronto iska gashan jiray. marka waa kasta hadda waa islasansanaa. rootiga waa 4 xabo rootigan isku la ekaysiina 4 xabo lee ka dhigaa. rooti badan ma jiro, waa la yaryahay. ilaahay hana badiyo mana badiyin marka lay jiraan insha allah bidinlah 4 xabaan ka dhiga. waa kaasa kusuusa khudaartan kusoo shuba sidan dhexda uga shuba iyo saan maarta usoo duwan oo isla arki doonaa insha allah bidinlah. marka asxaabi subscribe like share comment xaggiina waaye. naftiina waalidkiin allah cafiyo, khayr badan allah idin siiyo. ilaahayna waxaan ka baryaa inta dhimatay oo maaragtay adduunkan ka saafirta oo ka tagteen, ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannat firdows cala ka waraabiyo. inta xanuunsan ilaahay caafiyo. waalidiinteenna meel kastoy joogaan ilaahay maarata noogu xifdiyo. inta dhimatana qabrigooda ilaahay maaragta uu nuuri ahaan u waasiciyo. owlaadan baar allah nooga dhigo. inta owlaad haysana owlaad baari oo saalixiin allah siiyo oo khayr qabto. owlaad istiile ma la iska dhaho, owlaad waxaa jirta aada u dhib badan. marka waa kaasa insha allah bidnila qofkaas waxay jecesha allah siiyo. rootigii aan soo sameystay khudaarta dhexda ka gelinaye. marka rootigan waxaan sameynaa gacmaha, meeshaas biyaan marinaa, gacantan biyo soo marinaa si uu isu qabsado. waa kaasa aqligaaga waxa allah ka soco. saasaan u samaysanaynaa. saasay tahayna furna ma ii yaalo, digsina ma ku dubi rabi, birta canjeeradan ku dubi rabi, birta canjeeradan ku dubaa. baantan saaro aan labada gees u gadina, gees kalena u gadina. guduud qurux badan oo macaan badan kusoo baxa oo waxaan ku dhahay kaal arag ah. marka asxaabka meeshan waxaan ku dhahay meeshan waa la basarna. basar ajar basar adduunka basar waa moogado. rooti bir canjeero,
war ma jiro digsi weyn ma ii yaallo oo rootiga saan ku galayo oo dhigdharka u galayo kan dabar dabarkana ma ka dhigin oo warta dabar dabarda ka ma dhigin marka waa ka safraha qoysas u dhiji barta canjeerada dabka saartay waas horan ka saara wax yar markaan dhigo waa horan ka saara ku dhadhag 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 ku safa meeshan saara waxaan ku dhaguud qurux badan ku soo baxaa maasha Allah tabaarakala macaan ahaan ku dhaha umbutaata asigana nehba marka waa kaasa dhagdhag waa soo saarsaara markaan soo dhameeyo afarta xabo un soo duwo waa isla arkaynaa insha allah bidnillah hadda ilaahay yiraaho marka saxaabay subscribe-ta leeg sheerta commentiga iyo iloobina iyo dhamaarta iyo la garee leeg markaa saartid meel dheer uu tagayaa lagda taas fiirso leega saarna ka tagtid leega wax lacaawo kugu fadhiyo anina way anfacayaa marka waa kasta marka aan dhameeyay haddana manaasi aan noo qasnay badaad manaasigii aan hadda maalinta xoo ahay aan fidinayaa markaan fido waa jarjaraa markaan jarjaro waan soo dhigayaa si kusoo baxaan kulligood kulli waa arki doontiin insha allah bidnillah sambuus duwow iyo badaas duwow iyo waxaasoo dhan kulli waa laka saa insha allah bidnillah hadduu ilaahay yiraaho qofsaan ka siina kulli waa arkaysaa marka waa kaasa adduunka wax kasta waa la bartaa wax qof la dhalata ma jirto qof kasta iyadoo maaragta waxay timid waxbay aqoonin waa kaasa digsiga dabka soo saaran sambuuska hadda dubaa marka waa kaasa sambuuska aan dubaa sambuuska markaan dubo oon ka dejiyo waxaan ku dhahay gabadha hayada adduunka soo tigtigtig siinayso waxaan ku dhahay way taagan tahay chicken erow cariiri waaye marka waa kaasa hadda waxaan ku dhahay dhinacaan u rog dhinacaan u rog dhinacaan u rog adile waaye wujud qurux badan oo kaal araw kusoo baxaa marka saxaabay ha iloobin ha iloobin subscribe-ka leega sheerta commentiga hagiina waaye fiidoog marka bacdi gabagabo waaye insha allah bidnillah kulley waxaan ku dhahay wax badan ma ahan waa afar yaroo fudud waaye uun badnayn qaxwadaadiida iska qasatid biyar amba biyacta iska cabtid alxamdulillah intaas dad aan haysana buuxo oo maaragtay wallaahi billaahi xaaladooda xaal tahay ilaahay ogyahay dadna nimcada ilaahay maaragta ilaahay wuu siiyey marka waxaaba bini aadanka nimcada kuma shukriyo kii nimcada heesta wuxuu ku leeyay aniga wallaahi waxaa igu dhacay aniga maaragta dhibaa haysto aniga saana ahay anigana ahay waxaa waa itixaan waa adduunyadan marka waxaa la rabaa haddaa leebar sarata iyo haddaa leebar hoosata alxamdulillah naa tiraa darad waxaan arkaya gabar oo maaragtay guri jajaban maaragta miya wallahi guri jajabanna maahan guri aada u fiican oo maasha allah tabaarakallah oo ahay oo maaragta guri iska oo jingad eh lagu heesto laleeyahay maaragta gurigaani degan tahay saan waay ninkan saan waa faqiiraa tao maxaa aniga hal digsi haddaan heesta iyo hal burjiko waa ku faraxsanahay maxaa ninka daaraha dhadheer degan ee aan isku midaannahay sideedan ku faraxsanahay waan rabaa boqol commenti aa tiree boqol haddii laysoo qoro oo maaragta iga hadal ehna kolleg wax laga bedeli karo male la-anoo anaad dooqayga tahay ilaaha isiiyey alxamdulillah intaan heesta alxamdulillahan dhahaa maana xoolo dadow iyo waxaan lahayn ku hanqaltaagay hadal dad ay dhaheen aniga ma ibedeli karaba laana wuxuu ugu bedeli karin aniga waxaan ahaa was ogaha maahano waxaa taa lagama xanaaqaal dhaha burjikadaada iyo halkaaga digsi haddaa haysata alxamdulillah ilaaha maad iska leh laakiin bortigaas dadow iyo guri dadow iyo xoolo dadow baan raadinaa markaasaan ku faana intaas toqonnimo waaye waxaa fiican qof kasta waxay tahay inay alxamdulillah tiraaho laana ninkaas hantida heesto shalama ma una haysa ilaaha siiya adigana maanta ilaaha ku siin karo ma aha wax oo maaragta xoo ahay qof kasta ay maaragtay ku inataagi karto marka alxamdulillah inaad tiraaha fiican haddaad taajirtaa alxamdulillah tiraaho haddaad faqiirtan alxamdulillah tiraaho mar laakiin waxaa taa inaad ka dhuumato oo iska qarqariso oo wax aadan ahayn iska dhigtid meel dheerna aadan tegaynin waa laga fiicanyaha wallaahi billahi dadka maaragta kumantida qaladka u qurayane ma fiican dad waxaa jira qalbiyo jilacsan dad waxaa jira maaragta hadalka dadka hore ka qaadanayo dad waxaa jira ilaahay xaalkooda ogyahay oo maaragta aan xamili karin marka idinkana waxaan dhihi lahaa dadkaas ilaahay ka cabsada iska dhaafa dadka aad maaragta ku dhaga hadlaysiin dadka maaragta aad xoo ahay kommentida ku cayhaysiin dad xataa waxaa arkaysaa shaqsiyantooda la caynaayo ilaahay soo abuuray la caynaayo arkaysa laleeyahay qoftaas waasaan qoftan waasaan alxamdulillah ilaahay saas ka dhigay qof iska bedeli karta ma jirto ilaahay wuxuu kaa dhigay cid iska bedeli karta ma jirto marka warka waa idinku dheereeyey warka waa idinku dheereeyey asxaabi raalli ahaada waxaawaay dadka kumanta ku dhiiglayaashaan la hadlayaa adinka maaha dadka samaanta jecel oo maarata wax fiican suu quraayo qaar allaha siiyo kuwaas ajrana kaheleysan horaan loo dhahay qof kasta kelmadday dhahdo
أي أجر كذي هلي سادة كلمة حنا هذانا.